allaha u naxariistay mursala cumar cusmaan oo dhowaan darawalka taliyihii hore ee hay-adda nabadsugidda qaranka soomaaliya jeneraal gaafo uu ku dilay magaalada muqdisho caasimadda soomaaliya ayaa shir jaraa'id oo ay ku qabteen magaalada london waxa ay ku codsadeen in la keeno shareecada horteeda isla markaana la marsiiyo waxa shareecada islaamka ay qabto ninkaasi waxaana ay sheegeen inaysan aqbali doonin in xaal mastuur wax lagu dhameeyo halka ay dowladda soomaaliyana ka codsadeen in arrintaasi gacan weyn ay ka geysato warbixinta warkaasi axmed cawil ismaaciil ayaa inoo faahfaahinaya eelada marxuum mursal cumar ow cumar cismaan oo lagu dilay toddobaadkii magaalada muqdisho ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin in ninkii ka dambeeyey dilkaasi sharciga la horgeeno iyadoo diinta islaamka la marinayo ninkaasoo lahayo ayaa waxay sheegeen inay diyaar u yihiin inaanay haba yaraatee ka gelin waxaa jooda oo sida magiyadiyo midna aanay qaadanaynin maamulkii horreysay ee lagu dilo muwaadin halkaasi waa markii labaad iyagoo horena la sanadkii loo dilay xildhibaan yuusuf dirir oo haba yaraatee waxba laga qaban ay dileen ciidamo ka soo baxay madaxtooyadii soomaaliya sida la sheegay halkan maanta waxaan u fadhinaa inaa lilaahi wa inaa raajicuun marxuumka dhintay oo magiciisa la yidhaahdo lagu dilay xamar ay ku dhintay gacanka xaq daran mursal aw cumar cismaan marka horeysa waxaan leenahay innaa lilaahi wa innaa raajicuun waxaanu ilaahay uga baryaynaa in ilaahay tikaabkiisa midigta uga dhiibo gacan waxaanu kaloo diranaa fariin ah ninkii ninkaa dilay marxuumka ee ku dilay xaq darada in la mariyo sharciga sida waafaqsan ee ilaahay baneeyey ee ah in nafti naftisha loo dilo oo loo soo gacan geliyo eheladii uu ka dhintay marxuumkaasu iyagu marka ay jooyska leeyihiin sida ay hadday diloonayaan iyo hadday saamaxayaan iyo hadday diya qaadanayaanba wax badan baanu maqli jirnay waa lagu daba jiraa wararku waxay nagu soo gaadhayaan kan inaan lagu daba jirin ee lahayo haddii ay run tahay ha dhabowdo oo hal la arko fagaraha ha la keeno intaa markaan ka gudbo haddana waxaan u gudbinayaa oo dhinacayga fadhiya maxamed maxamuud ducaale oo ah ninkaa marxuumka ee dhintay walaalkii sida uu uga waramo taariikh nololeedkiisii anigoo ah maxamed maxamuud ducaale ah mursal aw cumar cismaan walaalkii ka weynaa macuuradkooda ahaa waxaan in yaroo kooban aan jecelahay inaan ka waramo taariikh nololeedkii mursal uu soo maray mursal wuxuu dhashay 1979 wuxuuna ku dhashay deegaanka sanaag gobolka sanaag ee magaalada ceergaabo wuxuu qur-aan iyo dugsi hoose iyo dugsi dhexe iyo weliba dugsi sare uu ku dhammaystay gobolka sanaag magaalada ceergaabo sanadkii 2005 ilaa 2009 wuxuu ka baxay jaamacadda Burco University wuxuu shaqooyin kala gedisan ka soo qabtay hay-adaha ay ka mid yihiin SOYCO oo hay-ad caalami ah wuxuuna ka ahaa gudoomiye ku-xigeen waxaa kaloo uu gudoomiye ka noqday hay-ad ka shaqeysa Burco oo la yidhaahdo BSY oo uu gudoomiye ka ahaa markii Burco joogay kadib wuxuu u gudbay xamar 2013 wuxuuna markaa shaqo uu ka qabtay oo uu ka ahaa xoghaynta ilka xanaf oo maxkamadda sare ah in gacantii ka xaq darayd oo maanta gacanta ku jirta naloo mariyo wixii diinta islaamku ay ka qabto waxaan sidii odayaasha ka hor u hadleen oo dhan baanu isku raacsannahay anigu adeerkii baan ahay dhammaantii horta faamiligii waan tacsadeynayaa waxaan codsanaynaa mar haddii la hayo ninkii gacan ku diglaaha ninkaa dilay inna lagu soo wareejiyo oo waxa ay diinta islaamku ka qabto iyo kitaabkeena kariimkii ayaanu ku qanacnaa wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakatuh ilaahay ha ka siiyo waalidkii waalidiintii xaaskii iyo ubadkii uu ka baxay waxaan ilaahay uga baryaynaa samiriya iimaan saadiqa inuu ka siiyo waxaan kaloon aada
iyana uga tacsiyeynaya dhammaan shacab weynaha Soomaaliyeed ee afka Soomaaliga ku hadla meel kasto ay adduunka ka kala joogaan geerida gacanta xaq darani ay sababtay. Sida raggii horeba la sheegeen baan ku raacsanahay, mar haddii diinta Islaamku sidii ay fartay in ninkaas lagu dhaqo sharciga la mariyo boqolkiina boqol la waan ku raacsanahay. Axmed Cabdi Ismaaciil, Kalsan TV, London.